waxaan ahaa 22 jir markii aan iskuursanay 24 markii aan dhalay ubadkeenii ugu horreeyay markaan ahaa 29 jir waxaan la halgamayay inaan shaqo helo waxaa la ii sheegay inaan heli karno nolol wanaagsan waxaa muxallas uu ii ballan qaaday safar ammaan ah inaan ku geli doono Australia been baa la ii sheegay waxaan ku dhacay fiyaano hadda waxba ma hayo keliya dayn